malka rakora mayba faylaha aha qaababka lindili dabcan aragni kuboorni helona fadhiinaya kuboorni marka ini oo marlamaad lahaa naga qaabka lindili eeda man ku xumaadaana marka maylanaa maamulka inta ka jara dad waldiile haraga jarni laakiin awlaad oo marase barmageyda ah walbaan galabsana inii la wadada oo duur la seeda oo meelo la kaabireeya oo xubnaasho haddana oo banaanka la hasaara arintaasi arin oo lankasta bani aadam ah islaam iyo gaal walbahaada ee dhaqaajiyaasi uu waana dhaqaajidii dabcan adduunyada meel kasta hadalka kuweeraha may waaha ku xugna waana cadaaladda halmariyoy insha allahu tacaala reer baydhab araga haytaan walaay masaayidku isku kooyi inta banaanka roogtoona inta maqaadaa samaahane haddii geeka lanka baaqa kooyi lahaayeen marka insha allahu tacaala sida ustaadka qaba iyo qaba koo wartamay leena sheekh aweys cabdulaahi ilaahay sabar koosii onoona sidoo kale sabar jamiila ilaahay noosii maamulka iyo fariin indire taakiidiye fariintaasoo ah inii dadkaasay cadaaladda la marsiiyo walakum fil qisaasi hataa inta laga akhriyaay haddii dadkaasay cadaaladda la marsiina ilaahay masiibo iyo fasaxe wataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa idaa nazala albala yacumu saalixa wataalixa ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyeli marka insha allahu tacaala tan kalena haddii culummadii iyo indhaargaradkii iyo ganacsatadii doosho maamulka tanta ka jara dheega waaya may baniin ballan aha insha allahu tacaala risaalada caalamka fahmo may waaha geeka adduunyada isbedelayhiin mudaaharaad iyo fahme mudaaharaadkaasee diyaarangeena haddiiba tallaabo sharci ah oo cadaaladda sharciga islaamku waafaqsan dadkun la qaado waaya mayba diyaarangeena reer baydhab oo dhan oo qof go-onka dhiminaayn insha allahu tacaala meel ala meeli dadkaasi cadaaladiyo sheekh aweys iyo awlaadaas yar yar cadaaladiyo ka halaayaan inuuna onseena una angalna yaa diyaarangeena insha allahu tacaala intaas ka koobay arkan ku horeytama inta tacsiya uu ku diray dhammaan ummadda muslimiinta khaasatan reer baydhow khaasatan walaalkaana sheekhana ustaadkana ustaad aweys cabdullaahi ibraahim maylana fasabrun jamiilu wallahu mustacaan calaa maa tasifuun intaas ku reed walaagilo ku erfaday culimmadii waalidiintaan ahaayeen culimmadaan ahaayeen iyo ku hadaleen aana mafado inaana ka dheerada arrimoogun hadda dareeran oo kasaabsan arinyogun ustaad aweys xaqiiqatan arrin may haytay dhammaan ummadda baydhowo ka nool dad wiinka mee owlaado jiljili xaqiiqatan dadka oo meelo walbarshid ruugyo dareemo koran dugsiyaal badan iyo iyaal inayn baana goobto isbuucyadii hadii sagaal ku beer hadda owlaadun dad kun hirinin dugsiyaal badanaan inayn baana iskooleyaal badanaan inayn baana ciyaalkii idoo ka kufulinin baahu haysanin bal ebersho dugsiyada qaar walku bii may tusaalan ani gabar aana dhalay dugsiga oo diidi bilkuleenba mambaha yartay baabow mayna inku bahane wal igooriye walku bii gabarti dugsigii dugsi jiirankii ee la sheenay arrintaas may sababay mujrimiinta hirin io walaagayo lamid ee waa sababeen dhammaan iyaal badan iyo saas inxaraysan marka ilaahay halku obsaday ilaahay ku obsanan una dhan ilaahay untaba bashaagnan dadka la leeyay malaage oo arrintan hadda galan fadahaayeen oo ku akhyaareen fadahaayeen maylana ilaahaygii inku obsadaa teese walaagii garoor laga galaayo fuud laga galay aynaganay walaagii horasiin ku haadeen tantii isinka galaasan ma ah isku dhaafa angalan banaanku ku suruma mujrim malan gargaarow maana malan akhyaareyo haddii uurnigeelsiin ku hayta dhammaanana banaabaxka kuwiin oo una dareenkana ka muujiyaana oo intii una diidigna manan ka raali ahaadana ka ballagnay jumaadun jumaadiyaynan ballagna fursadaasiyaanan insha allahu tacaala maylana maamulka oo is hogaamiyo madaxweyne cabdicasiis madaxweyne liwaadkii geeha bilaawaday sideed anfuliidii saxiigii adka dhoosha ka mahadsanta kana may koo codsadaana inay aad saasay galanka ankadadajiida ina laka eeday unku obsatoy ina gaala ka eedayd unku obsatoy ini dawlad kale ka odayd unku obsatoy allah subxaanahu wa tacaala ee culimmada fariinta geeka andaraanayo leeyin ku obsoy ilaahaga unku obsoy dhimada doonta xukunka saman roogi doonto geeka mas-uuliyadda adi hayd barriyeylankoo kale haay lamada dagiiga adi roogda ilaahaga unku obsoy ilaahay anka dhawaaw ada iyo intii lamad aba ilaahay anka dhawaadan ilaahay ku obsanan yoona aan do'aynan inta ilaahay xaqi waafajiyey lan ala lankii dulmagan galanka jaysidi galan bir ah halka gobadoy waajibku isleeyna har waafajiyoy insha allahu tacaala may ka ballamaane inay ustaadka una garab sirugna qadiyadaana sidii ilaahay anka taragali oo yaa waajibdii eeta xukunkii ilaahay an xukumiya laata inuuna ku wajeyna insha allahu tacaala may ka ballamaane
xukunku inay lahaadad dejiye maamulka fariin in daraana maysan lana ilaahay ku obsada haan dhon badan yin haddii dejiya hagaabiya go'aanka qaadada waan fuliya fulintana may karaacsana walaalkay al akh ustaad sheekh aadan oo eray hortaan halka ka fuliyay tooradii halka ka fuliyay sidii aan dilan hal aan dilay ilaahay siin ka dhaari arxaan laawayaalkaas arxaan laawayaalkaas lankii warku ku jara may wari sarwaayad ee la wariyay in markii dilaan aamanyo ka mariyan abdulmuumin ibn usayri walaalay in dilan walaalay dhaafalay haanasa markuu landooday haanasa la untoodo malaaq aha haanasa la untoodo masuul aha haanasa la untoodo madaxweynaha haanasa la untoodo fiirsadaane unuu bashiido la galaana xabsiga ka dilaana xabsiga aan ka seedan meelyo ka jiraan ka seedan lagna ma nooreebo kor maalintiyeede 100,000 oo qof bay dhaw ka nool dhimatay laakiin hagaasiye sharaf ka nool adana Allahu akbar laakiin maalintaas walaay ku dambayto sharaf iyo cinsi ka nool adana maalintaas 100,000 dhimatay diyaarayna walaay ku dambayo nool adana hadii uu geekas laga gabana hadii kas geekas uu shibeerna nool ma neentaala walaa daayil raayo haan dhali meel way deelan way deegay hadii ku reedna mal dhalaayo taasi waa qadiyad ku mid ah yamagun islaam aan islaamnimada ka tukudaana bese faatax lay ku haysana warkana ku haysana male ilaahay ku obsanan hindhoogana shidanan hajeednan diintaanan aziz iqawi kanaganan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh